yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay kadib markii doonay la socdeen kula degtay xeebaha Tunisia. Sida ay sheegeen saraakiisha, doonyaha ilaalada xeebaha ee Tunisia ayaa miidadka ka soo saaray magaalada xeebeedka ee Tunisia maalintii Khamiistii. Waxaa weli socda baadi goob lagula jiro ugu yaraan 20 qof, halka 5 qof oo kale lasoo badbaadiyey. Doonta ayay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay 54 qof ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen in ay gaadhaan dalka Talyaaniga. Waa Hibo Ibraahim, Ismaaciil Star TV.